meeshaan waxaan ku dhageysanaynaa qisadii dhagdheer. Dhagdheer waxaan ognahay inay ku noolayd buuraha Xargego. buuraha Xargego waxa weeye waxay u dhow yihiin meeshaan hadda la yiraahdo Gooja Cadde. qisooyin dhulkaa ka dhacaan sheegaasoo leh marka dhagdheer waxay ku noolayd buuraha Xargego soo maaha, waxayna ahayd dad qalato caan ah, waa la yaqaanaa dad qalato ciikaada. marka sheekada intaynaan dhegeysan, dhagdheer markay ku ordaysay buuraha Xargego, hadda waxaad ka maqashaa arrinka Gooja Cadde. ciidamadii waxay isku horjoogaan Gooja Cadde buuraha Xargego agtooda oo dhul caan ah. fiiri, dhagdheer markay ceyrsanayso duq aad u dheeraysa dad qalato ah, gabarna leh. markay dadka ceyrsanayso waxay dhihi ku heesi jirtay cakuya buuraha Xargego, nin duulaayay dabraan, nin xiimaayay xiraan, cakuya buuraha Xargego. waa buuro adag oo dhaadheer baan u malaynayaa iyo meel godad iyo waxa. bal sheekadaan dhegeysan. la oran jiray dhagdheer ay ku nooleed agagaarka buulaha Xargega ee dalka Soomaaliya. caadooyinkeedu xumaa waxay boori hawaas ka kiciyeen dhul markiisa hore ahaa doog iyo barwaaqo. muddo aad u dheer baa degmadii roob ka guuray, xoolihiina way macluuleen. dhagdheer aad bay u xoog weyneed, una lala jirtay sida dabeesha xagaa. waxay lahayd dhigsliyaab leh u dheer, lehna awoodda cajiib ah oo ay ku maqasho shanqar saangiil daaqaya meel jirta maalin barkeed. subax bay dhagdheer u dhaqaaqday. ugaarsigii cunto maalmeedkeedii waxay sii dhex qaaday buuraha iyadoo gacanta ku sidata masaar, dhabarkana jawaan maran oo ah kay ku soo qaadan lahayd qofkay dilato. waa inaan ku soo baxaa gabar yar oo geed galool ah oo qodax leh, hoostiisana rar ku samaysanaysa. dhagdheer baa iskula hadashay, balse waxay sii dhex qaaday jidka siigada lahaa. maalintaa waxba gacanta kuma dhigin, iyada oo gaajo iyo jahwareer isku darsatay bay ku soo laabatay gurigeedii. waa dambe iyadoo faranbaran gurigeeda kuma laaban doonto, waxaan u adeegsan doonaa awooddeeda gaarka ah si aan gacanta ugu dhigo kala socodka. sidaas ayay go'aan ku gaartay dhagdheer. soo qof daalan uma baahna inuu biyo cabo iyo inuu mar u nasto. nasiibkayga waa imaan. soo gur qoryo iyo coos bay ku amartay gabadheedii oo keligeed ay lahayd. dabadeed qoryihii iyo cooskii waxay ka dhisatay aqal dhowr ah oo dhinaca ku haya aqalka dhagdheer.